ribadu waxa weeye waa dhiiga qofka oo la muudsanayo dhiiga dadka oo qofana weeyaan qofane qofana waa arti neefka markuu qaniino uu naxa marka dambe uu ka go'ayo u dhintaa ribadu waa saas ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad dayn weydaan ribada fa'danuu bixarbin min allaahi warasuuli waxaad ogaataan buu ilaahay dagaal ilaahay iyo rasuulkiisa ay idinku qaadaan الله أكبر إلهي بس ظالم ربادو وحوي ووالاكا أود لعق أماهي سو أو أدو سار دول دكتو لعق أمر راشن وحيابها العون يو لعقها وحاسي سو كشار ربادو وقف ديكي سو أود عبر سنويا أدو سكفر ديا أياد غفق أماهي نسا حوالي waad iska fadhidaa kama khasaarayaan ma waayaysid sidaa darteed waxa weyn waad cunaysaa dadka ribadu waa shay khatar ah ribo wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam kullu laxmin nabata bisuxti fanaaru awlaa bihi aw kama qaal qof kasti oo ku biqla oo ku kora oo ku naaxa xaaraan naar baa ku haboon buuti waayo shaygu markood asalkii markuu sheegay asalkiisu ku dhalaa muxumaan khabiisun buu ku dambeeya naar buu ku dambeeya maadaama ribadu ay tahay wax ummadan kala geynaya oo beeraya cadaawad calool xumo yacna keenaya albaqdaa wa shaxnaa ilaa qofkii markuu wanaag kuu sameyn waayo ee aad xoolihiisi aad amaahiso xoolahaaga aad amaahiso ama xoolihiisi aad ka amaahiyo ee wanaag meeshaas uu ka baxo calaxuma meeshaas baro dhalada magaalada ku fiirso magaalada ku yaalla u fiirso inta maad ka shaqeynayo ninka dhintay walaashay walaalkeen ahaa ilaahay uu naxariisaday muxuu ahaa abiib jibriil nuur ilaahay uu naxariisaday mid hadal ninkaas magaalada qayb dambu nooleeyay hudheelkaasow hudheel wuxuu ahaa yacna ummadoo dhan bilicda magaalada soo jiitay buu ahaa inta ummad ka shaqeynaysa balceed balad inta ka shaqeynaysa inta la nool intaa ilaa dadkeenu nin hadduu shaqeeyay imisa la nool soo dad badan laba noolo waxaa la yidhahdaa alinsaanu madaniyu bidabcihi qofku keligii ma noolaado waa la wada nool yahay nin baa shaqeynaya toban baa la nool shan baa la nool wadacunka islaamkeenana baraya walaaltinimada ku jirtaa hudheelkaas iyo hudheelka saw iyo waa ummadda imisa ka shaqeysa abiib ninkaasi magaalada u maalgeliyey haddana uu ka tegey laakiin geed kasti oo laga beeray meesha iyo waxa kasoo sadaqada bixiya sadaqada waa u soconaysaa waa u tegaysaa xadiisku muxuu leeyahay haddaad geed beerto haddaad beer beerto beerta hadday shimbir ka cunaan haddii xayawaan ay ka cunaan waxaas sadaqada ku imanaysaa hudheelkaasi ninkaasi magaalada u nooleeyey qaybtiisa u nooleeyey geeriba laakiin qaaday nin raxiim ahaa wallahi ninkaas raxiim ah oo dadka jecel oo abtiyaaladii jecel weliba abtiyaaladii uu jeclaa ninkaas qofka hadduu abtigii jecel yahayna waa nin ahlu jannaa soo moogid ninkaas wuxuu ahaa nin khayr labu ahaa laakiin geeri baa qaatay yacna waxaan ka wadaa qofku markuu sameeyo mashruuc ganacsi oo saas oo kale ah ummadda faa'iido badan buu u keenayaa waa maalgelin waa maalgashi waa maalgashi waxa loo baahan yahay waa sadaqad waa sadaqad ummaddeenu waxay u baahan tahay lacagaha la geliyey dhulka la gelinaya ee jagooyinka ummadda lagu qaaleynaya ee wadooyinka la iibsanaya lacagta halkaa la gelinayay lacag shaqaynaysa maaha laakiin lacagta halkaa la geliyey waa lacag barakaysan oo koraysa weeyaan bimacnaa shayga ganacsiga marka la qofku markuu meel furo imisa la nool mid baa ka kiraysanaya baabuur buu ka kiraysanaya mid baa u qoraya mid baa xisaabiye u noqonaya mid baa kareen u noqonaya mid baa xamaal u noqonaya mid baa yacni bal inta ganacsiga u fiirso xadiisku wuxuu leeyahay risqa waxaa loo qaybiyey toban sagaal baa ganacsiga ku jira tiscatu acshaar ayaa oo min risqi ayaa fi tijaara ganacsiga ku jira xabadda kaliya baa soo hadhay waxaa kaloo dhaba wada ganacsi dhallinyarta waxaan ku boorinaya ganacsiga ilaahay baa idin barakeynay bilaaba